ama wax ka badan soo qaaday in laga daba yimaado kabacdi isaga sharciga la waafajiyo adduunkiina laga qaado waa maxaa ku raaday xataa hanti kale inaga raacdo waa la soo maray warbixinta sahanka Daljir iyo santarka Daarimi ee degmada Tuliguuleed ee gobolka Nifaafan Daarimi waxay dhanka waqooyi galbeed ka xigtaa magaalada Tuliguuleed 35 km si aan u gaarno santarka Daarimi ee degmada Tuliguuleed ee gobolka Nifaafan ayaanu ka dhagaaqnay magaalada Tuliguuleed raacnayna jidka cusub ee hadda dhismihiisu socdo waana jid laami ah oo isku xiri doona ismaamulka Diridhabe iyo caasimada deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga. Jidkani ma aha mid toos noogu ridaya santarka Daarimi ee dhaxda ayaan uga leexan doonaa Daarimi dhanka qorax dhaca. Yanka guurin Daarimi kafku tuma dabayli weyn jafi baadi kalab dheer ya kala ragaro kibladiya ciyaar tuma waqti haadirkan ma jiro gaari rakaab ah oo ay bulshadu raacdo amaba u adeega taas micnaheedu ma aha in gaadi la'aani ay jirto ee dhulkan ayaa ah jid la'aan taas oo sababtay inay bulshadu waayaan adeega gaadiidka ama rakaabka ugu horreyn waxaanu ku horeynay gobolaha Koore Elama ama Koore Janno oo ka mid ah 12 gobol oo hoos yimaada santarka Daarimi ee degmada Tuliguuleed halkaas oo aanu isku xaal wareysanay bulshada reer Koore Elama shan sano iyo colaad horta ay maartay waxaad ay maraysay shan sano way shan taasano de dibaato odan baan soo martay waxaan ugu daran inay guriyo ay nabo guriyo ay ku inay guriyo ay nabo wada gurteen oo soo barakacnay oo halkan isku wada yimid kabacdi haddana dagaaladu weli ma joogsanay way socdaan de waxaan markaa u baahanahay waxaan ugu horeeyo dhibaatada koowaad waa biyo inaad barkada nolol sameeyo waaweyn oo dheedmoogta ummadda shacab waxa ku xiga waxa ku xiga xawaarad oo dumarkii oo aada wallahi dhibaato hayso ku soo rafqa ciise oo laba habeen ciyaalka ka baray laba habeen bayay muddo laba habeen ayaa maqnaadaan dumar waxa weeyaan biyaha ayaa loogu xun iyo laa subaxdii buu ahaa ee dadku galiya qaradii ku gubtay markaa waxa weeyaan in laga gacan qabto oo baca iyo wixii qasayaal lagu caawin karo lagu caawiyo kadib waxa goobtaas noogu dhacday qoraxdii waxaana ka sii socdaalnay Koore Elama waxaan sii haynay jid raf ah oo buura dusheed ah waxaanu santarka Daarimi galnay bacdal cishaayii habeenimo kadib markii waagu dilaacay bulshaduna soo dareertay waxaanu ugu horeen warbixinteeda guud Daarimi nooga waramay gudoomiyaha santarka Daarimi Bare Maxamed Cali ee walaalaha oo dagaalada oo muddo 4 sano ah hadii wax dheereen socday oo sistema jooga u dhici jiray oo habeen lahayn oo maalin lahayn ee kulli weydiin muqataa bulsho badan oo taqaanaa ee qabriyo fara badan oo samatar iyo haturo iyo alla magan ayay ka mid yihiin baa ka soo baraxay goobahoogi hadeerna ku sugan halkan dhex deganahay oo magaraasay xaruntii santarka Daarimi saadirteed ee waxaa marka koowaad sababay in bulshadu ay meesha ku sii deganaato oo haddana sii deganaato oo lagu yimaado marka koowaad horta Ilaahay baa sababay marka labaadna rag badan oo magaranaysa ay hadiyo oo dhalinyaraha baa u shishiday meesha in ay bulshadu ku sii deganaato hooyooyin badanna waa u nafwaayeen dhalinyar badanna waa u nafweeday saa darteed baahiyo fara badan baa bulshada santarka uu magaranaysa ay dareemayaan hadeer oo ay ka kow tahay dhanka biyaha biyaha hadeer halkan meesha idiin muuqata waa baraag loogu talagalay in biyaha lagu kaydiyo baraagtuna way sii daysay biyi oo sidii loogu talagalay uma bixiso adeegii micnaha la rabay inay bulshada u bixiso oo maxaa ku leedahay way jaban tahay dayactir baa u baahan tahay mana awoodaan bulshadu inay mataqanaa ay dayactirtaan oo waxa weeyaan intaayra biyaha sa ay ku kaysadaan waa maadaama oo baahiyo badan ay jiraan oo dadku dadka barakacan oo tan yara ay yihiin waxa weeyaan waxaa mataqanaya anigu soo joognay annagu ama saan aragnay dad hantidoodii laga dhacay oo hantidiisii wax dawladda oo garasaa gurmad ah oo waxa weeyaan cidii dhacday sharci waafajiyo oo adduunkii laga soo celiyo waa sugeynay inay timaado laakiin
مركز دعوية قفقي أدو كم أنا إنه متقنا يتكرر دنيا وحويا الحمد لله استجنا ما دوا أدو كم غي أدو إني سوق هذا إسكت يا أنتو في القاضو أنت بيلها تجمع سوق هذا ويشلون وحمر كم أنا عينا كقرن سبعين كري إن قفقي أدو كيس كم أنا أدو كان لوا سوق هذا عمل الله منه فما وحكة بدن سوق هذا إن لقى تبي ما أدو كبعدي استجنا الشرع والله الله وافجي أدو كين لقى قاضو ومحمد الله حتى هنتي كلا ينقر هذا وأنا صمر dadkayaga intii ku tagtay mooyaan intii kale curaadaha in dhibaatooyin aad u farabadan ba kala kulanay in dhibaatooyinkii aan kala kulanay imikadan aan hadana ku sii jirna waxaan u baahanahay dawladda aad iyo aad noo gacan qabta in hay'adaha gargaarka in sida biyaha sida raashinada oo kale in sida waxbarashada in sida wadooyinka oo kale aad iyo aad baan u dhibaateysanahay marka in macnaha taageero ee dadkan la gacan qabto oo wax loo qabto oo wax loo taro saacadana taagnaa gaar banka soo baxay dadka iyo duuyada dhibta haysta dad Ilaahay u baaw wax loo ogi ma jiro ee takale abaartu de dulka waan iga arkay asigii ay wad arkayse waxba niliga ma sheegay yaanu malaynaya sidoo kale santarka daarimi waxa degan qoysas badan oo ku soo barakacay colaadihii soo jiitamay ee shantii sanadood ee la soo dhaafay amaba u dambeysay ay ku sugnayeen deegaanadani ragayagiina shantii sanadood waxan ku ruway soo baabeen ay wax dhintay iyo waxa ay waxan ku raad arkayseen ee ishaale weeyeen de markaa waxan doonaynaa inaad maxan ku raaday gaasha imika noogu dareyna si fiican aad noogu caanqabtiin ma rabna aday baahi tahay aday dib kale tahay waan iska dhibaateysanahay waddanka yagii ma tagi kareyno waxba kuma soo qabsan kareyno waxba kuma soo qaadan kareyno haduu jaad ku joogay haday kale de waxan ku yiri dhibaato geed dabadeed noogu ma laabn haduu dad naga buko haduu noo fayow yahay waan iska dhibaato xoogan iska qabna daarimi waa dhul hodana oo haddana buuraliya arradeeduna ku wacan tahay wax soo saarka beeraha bulshada ku dhaqan aagan hadda aynu joogno waa kuwo mar walba ku hawlan falashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool sidoo kale santarka daarimi waxaa ku yaala goobo taariikhi ah kuna wacan dalxiiska iyo booqashada waxaad arkaysaa guryo aasmay oo la deganaan jiray qarniyaal hore oo ay ka mid yihiin misaajid uu dhisay halgamaagii weynaa Allah u naxariistay Imaam Axmed Guray waxayna ku yaalaan darbiilay oo ah santarkan daarimi misaajidkan uu dhisay Imaam Axmed Guray ayaa ka mid ah guryaha aasmay ee qadiimiga ah ee ku yaala aagagan iyo raadadka taariikheed dibse ka soo muuqday qalcadaha dhismahoodu qadiimiga yahay ee arada hoosta ka maray warbixintani daarimi waxa idin soo diyaariyay anigoo ah Jamirti Yaxe santarkan daarimi ee degmada Tuluguleed yanka guurin daarimi kafku tuma daabayl weyn jafi baadi kalab dheer ya kala ragaado kibladiya ciyaartumaa